askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa rasaas ku furay gaari biel ah oo maraya degmada Dharkeenle ee gobolka Banaadir subaxnimadii hore ee maanta. Waxaa ku dhaawacmay 4 arday oo 3 ka mid ah ay ahaayeen walaalo wada dhashay. Mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa xaaladooda caafimaad. Waxaa halkan ku soo booqday ardayda iskuulka Al Anwar oo ay dhiganayeen ardaydan dhaawac uu soo gaaray. Aabaha dhalay carruurtan ayaa warbaahinta ugu warbixiyay sida ay carruurtiisa wax u soo gaareen. Taag carruurtu ku waaga bari sida caadigeeda ardayda waxay u soo aadeen fasaladoodii soo aadeen. Waxayna soo raacaan waxaan deganaa hawshan deganahay. Ilmihii bas ay soo raacaan baska iskoolka agtiisa kaga degan. Baska markay soo raaceen taba kaamado markay marayaan askarta kuwa laajada qaata oo meesha jooga isgooska baabuurka uu soo dhaaf. Gaariga markay lacag waxbay ka qaataan oo maleynaa gulani ma aqaan. Baabuurka ku soo dhaaf marka askartii markay wax xabadeen baabuurka. ninka xabadeen marka gabar iyo wiil kale waa dhaawacmeen gabarna baawarkii dhabarka ay ka buuday baawarka dhaysa ka buuday wiilna sidoo kale isna mataqaan baawarka jilibka wax ka gaareen intaas saasi wax u dhacay kulli ana ma sheegi karaan markuu dhibka dhacay aan soo baxay isbitaalka soo aaday sidee ku ogaateen wax dhacay inta aan ku ogaanay dadkii ay soo wacay gabdhiga dadka dhaawacda islaamiyada dadka maray gabdhaha soo qaaday isbitaalka u soo qaaday gabdhiga markii soo wacay adeer gabdhaha dhaawac waay isbitaal weyn u qaadnay naga daba imaam marka kala darin xaaladooda mid dhabarka ugu daraaday mid dhabarka wax ka gaareen midna xabadaha ku jiro mid horta waa laga soo bixistaan midna waa dhaxta la marka hadda iskaana la saaray Zakariya Maxamuud Timcade Universal TV Muqdisho.